ciidamada qaybaha ay ka jira dalka gaar ahaan qaybaha 22aad 72aad iyo 6aad waxay ahaayeen ciidamo in muddo furimaha ku jiray ku dhintay kuna dhaawacmay oo saaxiibo badan ay sariir u saaran yihiin kadib dhaawacyo naafa ah oo ka soo gaaray dagaaladii al-shabaab dalka looga saarayay waana qaybaha dad badan oo kamid ah ay muqdisho ka saareen kooxdii argagixisada ahayd ee al-shabaab sanadkii 2012kii kadibna ay u sii gudbeen gobollada ay u dhasheen ee Bay, Bokol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo aan ognahay dagaalada lagu naafeeyay cadawga ee ka dhacay baaxadda dhulka laga qabsaday iyo mudnaanta ay ahayd inay ka helaan qaranka ay inta difaacayeen taas beddelkeeda dawladda federaalka waxay maanta dhex muquranaysaa ceeb iyo fadeexadii ugu weynayd kadib markii ciidamadii qaybaha ee aan kor ku soo sheegnay ay furimaha ka soo saartay kuna xareysay xiriir ku yaalla magaalada Muqdisho bilooyin kadibna lagu amray inay la yimaadaan qoryo, booshash iyo bastoolado haddii kale laga saari doono diiwaanka ciidamada qaranka taas oo u cuntami weyday askartii iyo saraakiishii halkaas ku xareysnayd taliska ciidanka dhulka ayaa amray in la ceyriyo cid kasta oo 24 saac gudaheed ku keeni weyda hubkii la faray inay kala yimaadaan reerahooda waxaana sharay ilaa maanta xeryaha kuliyadda jaalasiyaad iyo xirnacnac ka socda bannaanbaxyo iyo gadood ciidan oo ka dhana taliska ciidanka dhulka iyo taliska ciidanka hubka ee militariga Soomaaliya ee ku aadan amarkan baxay taliye xigeenka ciidamada dhulka jeneraal Ciro oo shalay tagay xeryahaas ayaa ku amray in 24 saac gudahooda ay la yimaadaan ciidamada halkaas ku xareysan ee aan wadan hubka isla markaasna horey dowladdu ay ugu qaramaysay hub beeleed ay la yimaadaan qoryihii qabiilka taasna waxaa ka biyadiiday ciidamada oo sheegay in hubkaas ay lahaayeen beelaha deegaanadooda ay ka yimaadeen isla markaasna muddo ay ku dagaalamayeen isla markaana aysan suuragal ahayn inay hubkaas sii wataan oo ay u baahan yihiin in dowladdu hubayso muuqaalo laga soo duubay xeryahan ayaa muujinaya ciidamada oo ka biyadiiday amarka taliye ku xigeenka ciidanka dhulka jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro iyo ilaaladiis oo rasaas nolnol ku ridaysa ciidamada oo mudaharaadaya waxaa jira askar kamida askartii gadoodsanayd oo ay dhaawacyo soo gaareen taas oo ay soo bandhigeen ciidamadii ka soo horjeeday amarka ka soo baxay taliska ciidanka dhulka isla markaana lagu faray inay kala yimaadaan beelahooda hub ay ugu dagaalamaan dowladda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybaha xoogga laga keenay 22aad 72aad 60aad 12 Abriil ciidankii la isku dhafay oo jaalasiyaad soogay oo labada bilood oo tababarka ku jiray waxaa loo haystaa madax furasho qoryo aan la siin oo aan lagu qalabayn baa looga diray qabiilkii inay ka keenaan ay ka dhasheen intaas midba qabiil buu ka soo jeedaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cid qalabaysay male waxaa u haysta jeneraal Dayax iyo jeneraal Ciro oo kuryadda jaalisiyaad joogaa ninkaas waa dhaawacmay ninkaas waa dhaawacmay waa dagaal saa ka dhacay ee uu nagu soo qaaday jeneraal Ciro waxaa weeye waxaan haddeer qaanqota u gudbinaynaa taliyaha xoogga wasiirka gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha madaxweynaha islaam oo ciidanka dalka Soomaaliya xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyadu ka saaran tahay ciidamadan muuqaalada iska soo duuba ayaa sheegay inay gacanta u galeen magafe oo ay la jeedeen taliska ciidanka dhulka iyo sidoo kale taliska ciidanka hubka ee xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaasna aysan helin mudnaanta ay lahaayeen looguna goodiyay in laga saarayo diiwaanka qarankii ay qoraxda qabowga iyo dhamacda rasaasta ay u dhaafsheen naftooda iyagoo u diyaar ah inay u sii shaqeeyaan isla markaasna ay dawladdu hubayso ciidamadan oo ka tirsanaa qaybaha lafdhabarka u ah howlgallada dalka ka socda ee looga saarayo kooxda khawaarijta al-shabaab ayaa waxaa lagu soo xireeyay amar ka soo baxay taliska ciidanka dhulka oo ay hadda hoggaamiyaan jeneraal Dayax Cabdi Cabdul iyo ku xigeenkiisa jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro